xisbigii mucaaradka ahaa ee Isema aan balse ugu dambeyn in doorasho ku sheegtay canayaashuban kula heshiiyey aabihii in qoondo kursi la siiyo ayaa ku eedeeyey maamulka aan isxukumin isbarbaryaac ah ee aabihii joojinta dagaalka waqooyi iyaga oo ku tilmaamay go-aanka dowladda mid aan laga fiirsanin wax wada tashi ahna laga yeelanin xisbiga Isema ayaa bayaankan usoo saaray ku booriyey maamulka deegaanka ahmarada inaysan marnaba aqbalin oo ay si cad uga soo horjeedsadaan go-aanka dowladda dhexe baaqa xisbigan dowladda ku milmay ee doorasho ku sheegtay kadib isu dhiibay dowladda aabiyey sifo hunguri inay kuraas ku helaan darteed ah ayaa ku soo aaday xilli xaalad siyaasadeed oo cakiran ay ka dhex taagan tahay ahmaro iyo oromo kasagow quwadaha caalamka ee dabada ka riixayay in aabiyey la heshiiyo TPLF waxaa iyaguna heshiiskan wanaag u tusaya aabiyey oo garwadeenka ah maamulka iyo siyaasiyiinta oromada ee heer dal iyo heer degaan halka ahmaro aysan heshiiskan ogolayn oo ay u aragto mid iyaga jabkooda lagu gol leeyahay haddaba aabiyey axmed oo markana aad moodo inuu qorshihii ahmaaraynta dalka ka soo yaraha dabcayo walow ay lafta kaga jirto oo soo raacayo dhanka doonista oromada ee joojinta dagaalka waqooyi ayaa ardaaga twitterkiisa soo dhigay xalay inuusan qorshaha dowladdiisu laablakac ahayn ee yahay mid waaritaan ku fadhiya qoraalkaasoo ka cadhaysiiyey siyaasiyiinta ahmarada oo u arkay inuu iyaga kula hadlayo jawaabna u yahay rabitaanka ahmarada ee ah in dagaalka la sii wado falcelin badan oo qoraalkan ka dhashay ayay siyaasiyiinta ahmaradu dhinac isaga buusayaan haatan seedigood aabihiigii ay saddexda sano kusoo shaqaysanayeen iyagoo dhinaca kalena ku howlan qorshe deg deg ah oo ay rabaan in dastuurka wax lagaga bedelo balse oromadu ka shaqaynayso inaan dastuurka wax laga bedelin laakiin ku dhaqankiisa toos loo hirgeliyo lana saxo khaladaadkii soo dhacay 7-20 sano ee lasoo maray ismariwo adag oo mindi mindi ku taag ah ayaa ka dhaxalusan labada qowmiyadood ee ugu tulka weyn Itoobiya weynta qowga ka lalaada haatan ee aan xaaladeeda la saadaalin karin waa oromo iyo axmare eh kuwaasoo aabihii ka dhigay hasha labada geel jecel oo hadalka tulki oo hadda ka tegla'yahay seediyadii axmarana uusan intaas ka badan tunka ku sii wadan karin indeedna noqon doono sida la saadaalinayo mid uu waraabuhu oo tigre ah dhexda ku helo xilbihiisana xaniidsado dhanka kale wakiilka aabihii ee deegaanka soomaalida mustafa cagshar ayaa shalay booqasho aan la shaacinin oo dhumaalaha ku tegay xarunta deegaanka canfarta ee magaalada samara sida ay goobjoogayaal canfar iyo itoobiya socdaalkan waxaanu jeedkiisa dhabta ah la sheeginayay siyaasiyiinta soomaalida qaarkood u arkeen inuu yahay mid uu dhulkii muranku ka jiray ee galbeedka gobolka siti uu wakiilku si hoose ugu soo wareejinayay maamulka deegaankaasi canfarta iyagoo siyaasiyiintani deliishanaya in aabihii fulinayo ballanqaadkii canfarta ee ahaa inuu dhulkaas ku wareejin doono canfarta haddii ay ciidamada tigreega caabiyaan haatanna dagaalkii istaagay lana joogo oofintii aabihii ee ballankii heshiiska uu la galay canfarta sidaas darteedna uu aabihii wakiilkiisa soomaalida ku amray inuu si hoose dhulkaas ugu soo saxiixo wakiilada aabihii ee deegaanka canfarta isagoo musafe tegitaankiisa kadib aadis ababa xalay usoo dhalmaday sida xogta aan la itbaaxayso waxaa intaas weheliyey inuu shir gaar ah samara uga furmayo maamulka aabihii iyo madaxda deegaamada dalka kaasoo ay ku sheegi doonaan inay xaaladda dalka kaga arrisan doonaan ugu dambeynna madaxweynaha dalka maraykanka joe biden ayaa qalinka ku duugay inaysan itoobiya qayb ka noqon doonin ka faa'iidaysiga suuqa ganacsiga maraykanka ee nidaamka canshuur dhaafka dalkiisu ku naasnuujiyo waddamo badan isagoo u cuskaday tacadiyada ka dhacay waqooyiga dalka itoobiya iyo dhaga adeega aabihii ee awaamiirta maraykanka